السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرويني مدن يلهبين ونكسن وحنا جلس عتان تلفزيون كعالمي جمهورية جيبوتي إير تدي قدو بدأ وجودور كرون وركنا عوا بقدو كوجودور كرون وحبيعي مدحونا جمهورية دهنا قدومية هقول حكومة مدن إسماعيل عمر جيلي ومانتا سر رسمية وقدومية مناسبة ده مناسبات لغودة قاتية لغودة قاتية مجالة حرم قبلات كا عرتا أديك سجا حريت كا أم بشبكة إنترنت كا واي ماكس لو يقان أضبكي وجودور كورونا وركينا عوا أيوها إمكانا وركي أردن وركي دلكا ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhanbaal tahniyada u diray emirka dalka Qatar emir Tamin bin Hamad Al Thani oo dalkiisa u xusayo maalinta qarannimo ee calanka madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu rajeyay caafimaad qab emirka dalka Qatar iyo horumar iyo barwaaqo ka sii sareeya kuwa uu ku talaabsaday shacabiga aynu walaalaha iyo saaxiibka nahay ee dalka Qatar madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku xusay dhanbaalka tahniyadeed inuu soo dhaweynayo horumarka dhaqaale maalinba maalinta ka dambeysa si kubcaya ee dalka Qatar isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle uga mahadceliyay dalka Qatar dadaalka joogtada ee la xiriira xal u helidda ku saleysan tallaabooyinka iyo go'aannada ku dhisan isafgaradka ee lagu soo afjaray khilaafyada iyo muranada siyaasadeed ee ka soo ifbaxa degmadan iyo goobo kale oo ku yaala caalamka madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo gunaanaday dhanbaalka tahniyadeed ee maanta uu diray emirka dalka Qatar oo dalkiisa u xusaya maalinta qarannimo mudan emir waxaad markaste ka heli doontaa xukuumadda iyo shacabiga reer Djibouti dhammaan waxyaabaha lagu xoojinayo kobcinta xiriirkeena amba ilaaqaadkeena oo marka horeba ah iyagu markaas cilaaqaad aad u sareeya ee saaxiibnimo iyo iskaashi ee u dhexeeya labadeena dowladood iyo labadeena shacabi ee saaxiibka iyo walaalaha ee jamhuuriyadda Djibouti iyo dalka Qatar ayaa uu ku soo gunaanaday madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle dhanbaalkii tahniyadeed ee maanta uu diray emirka dalka Qatar oo dalkiisa u xusayo maalinta qarannimo madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta si rasmi ah u gudoomiyay munaasabada laga dhaqaajiyay magaalada xarun goboleedka ee Carta xiriirka internetka qaybta loo yaqaan WiMAX-ka waa kan Xasan Cilmi Axmed Buubu oo ino haya warbixintaasi munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay saaka magaalada Carta waxaan ahayd farxad iyo reereen mid lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta munaasabadaasi lagu sharfay in isagu uu gudoomiyo waxaan halkaas markii soo gaaray aynaashaha jamhuuriyadda Djibouti mudan Ismaaciil Cumar Geelle si weyn u soo dhaweeyay shicib weynahi reer Carta oo wiil iyo gabadh oday iyo islaan aan u kala harin waxaan ay soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti gees kale waxa madaxweynaha ka hor yimiday ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed iyo wasiirka isgaarsiinta boosaha iyo warfaafinta Cali Xasan Bahdon halkaasii oo prefega gobolka Carta caatay waaysna oo horkacay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti president Ismaaciil Cumar Geelle waxa halkaasii loogu soo dhaweeyay si aad iyo aad u heer sareysa shicib weynaha reer Carta saaka uma ay kala harin soo dhaweynta madaxweynaha oo maanta eridaha u furay mashruuca WiMAX la yidhaahdo oo isaga ay hirgelisay Djibouti Telecom waxana ka qayb qaadatay midowga isgaarsiinta caalamiga tiknoolajiyadda iyadoo wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiintu si wanaagsan ay arintaas uga soo shaqeysay waxana ay tahay mid horumarka tiknoolajiyadda ee la higsanayo imika lagu talaabsanayo wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ah meelaha ugu horeeya ee iskaashiga Djibouti Telecom ay la yeelatay ha ku ahaato xagga dhaqtarada iyo dugsiyada oo uu dabooli doono rezoga si WiMAX oo ka hawlgali doona rezo WiMAX waxa uu yahay tiknoolajiyadda warfaafinta oo ku fidi doonta meelaha miyiga waxaana hirgelinteedu ay tahay mid aad u sareysa gudoomiyaha gobolka Carta mudane Caatay Waais
ayaa isagu hortaba ka hadlay munaasabadaasi waxana uu sheegay in garcarta maanta ay u guntadeen madaxweynaha jamhuuriyadda waxana sharaf ay u heleen shabakada weyn ee WiMax in ay noqoto halkii uu horeeyay ee laga hirgasho magaalada carta waxa kale oo intaasii uu ku daray ateyo wacays in madaxweynaha isaga awgii ay u hirgashay munaasabadan waxana afrika 10 wadan ay go'aansadeen oo Jabuuti ay ka mid tahay inay ka faa'iideystaan mashruucaasi oo dhimaya faktuurkii nimeriga ahaa isla markaasina salka ku haya hadafka la yigsanayo kun sanadeedka ee horumarka waxaana mashruucani uu yahay Le Village du Millénaire maantana si weyn baan u soo dhaweynaynaa haddaynu nahay reer carta ayaa yiri gudoomiyaha gobolka carta teknolojiga casriga waxa ay la jaanqaadsinaysaa adduunka intiisa kale talaabadaasi oo aqoon dheeraada ay ku dheehan tahay aanan halkan maanta u taaganahay inaan ka hirgelino mashruucaasina waa mid si weyn miyiga magaalada looga faa'iideysanayo haddaba agaasimaha guud ee shirkadda xagga wariysgaarsiinta u qaabilsan jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti Telecom Idris Ismaaciil Awlaad ayaa tilmaamay in hadalkii uu ka jeediyay munaasabadaasi dadaalka xoog leh farsamo ahaan ay u soo galeen hirgelinta mashruucan xagga internetka ee WiMax markale Xasan Cilmi Axmed Buubu ayaa inoo haya agaasimaha guud ee Jabuuti Telecom Idris Ismaaciil Awlaad marka hore waan ku faraxsanahay maanta in aan idinka mid noqdo xuska ama munaasabadan maanta halkan ka dhacaysa waxaana uu sheegay agaasimaha guud ee Telecom in ay ka dambeysay shir madaxeedkii Connect Africa oo lagu hirgashay mashruuca horumarkan ee isaga muddoba la naawilayay hindisahaasi midowga caalamiga ee isgaarsiintu ay keenayn waxaa lagu xoojinayaa awoodaha dalalka Afrika ee dhinaca qalabaynta ee tiga taasi oo 10 wadan ay jamhuuriyadda Jabuuti ka mid tahay loo xulay inay ka faa'iideystaan qalabayntaasi salka ballaaran waxaana qalabayntaasi ay yihiin kuwo aaladaasi la gaarsiinayo dugsiyada iyo dhaqtarada iyo dadweynaha ka go'an magaalooyinka sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen ee isgaarsiintaasi ay si bilaash u heli lahaayeen iyaga oo ay u tahay danta weyn ee waxtarka taasi oo tiiga bilaashka ah ama tariifka casriyeysan ay noqon doonto mid reer miyiga iyo magaaladu ay iskula xidhiidhaan awoodda tiyooriga la yiraahdo ee guud ahaan dhan 740 mbit ayaa shabakada WiMax oo ah 4th generation shabakadaasi aan xaliga lahayn ee meel walba loola gurguuro normigaasi 802.16 meter waxana ay tahay mid aad u heer sareysa oo maanta carta daqli oo buux marka hore iyo caasimadu ay ka faa'iideysan doonaan xogeyaha guud ee midowga caalamiga wariysgaarsiinta Dr. Xamdun Ture oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweeyay aragtida uu ku tilmaamay markaas inay tahay aragti ka horreysiinaysa wax walba ka doorbidaysa danaha iyo horumarka dalka aragtidaas oo ah aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo si ballaadhan uu soo dhaweeyay xogeyaha guud ee midowga caalamiga xagga wariysgaarsiinta Dr. Ture Xasan Cilmi Axmed Buubu ayaa ina soo turjumay parce que son excellence le président maanta halkan waxaan u joognaa iyadoo loog yahay madaxweynaha jamhuuriyadda 2007 in uu ka fikirayay sidii loo hirgelin lahaa ee jamhuuriyadda Jabuuti wadankiisa madaxweynuhu mar uun arintan ay uga hirgeli lahayd mudane madaxweyne si weyn baan nola qaybtateen 2007 kanu Kigali Rwanda shir weynihii lagu qabtay aragtidiina iyo aragtida guud ee jamhuuriyadda Jabuuti sidii ay arintan uga dhici lahayd oo maantana halkan mashruuca ayaa laga hirgashay fadhi weynahaasi shir weynihii Kigali ee dalka Rwanda ayaa projectka WiMax lagaga hadlay oo madaxweynuhuna oo fikraddiisa ku darsaday si wanaagsan baanad ugu guulaysateen idinkoo mudane madaxweyne riyadiinii hirgashay ma jirto mas-uul sidaa oo kale u riyooda
oo horumar dalkiisa sidoo gaarsiin la uga fikra adigase arintii way ku hirgashay waxaan hadii aan ahay xogayaha guud ee midowga caalamiga technology-ga maanta halkan kaga qayb galaya munaasabadan waxaan jecelnahay inaan idin ku wehelino annaga oo aan joogaynuna waxa ayaga ku darsan doona aqoon iyo way arag wixii aan u leenahay arintaasi maanta aan halkan u taagnahay masuulkan waxa kale oo intaasii ku daray in dawladda Djibouti iyo dadweynuhuba faa'iido weyn ay uga fadhido arintaasi muhiimka ah 10 sano u dambeeyayna waxa laga hadlay oo lagu talaabsaday tiknoolajiyada casriga ee isgaarsiinta 2000 sanadkaasi waxa jiray 230 telefoon oo qura ayaa jiray Djibouti maantana waxa jirta oo aan ognahay in waqtigaasi iyo waqtigan maanta ay siibatay oo telefoonka portable-ku uu wax ku filnayn qaniyadaasi waxa kale oo ku biirtay buu yiri in aaladdi internetka waliba la sii dhaafo oo la galo aaladdan aan maanta u taagnahay ee WiMax 250,000 oo telefoonna waa lagu talaabsaday oo arin la yaab leh wasiirka warfaafinta boosaha iyo wariysgarsiinta Cali Xasan Bahdoon ayaa waxa uu tilmaamay in tiknoolajiyadan casriga WiMax ee xagga xiriirka internetku ay wax weyn ku soo kordhin doonto gobolada iyo dhulka miyiga ee jamhuuriyadda Djibouti Xasan Buubo ayaa noo haya wasiirka isgaarsiinta boosaha iyo warfaafinta Cali Xasan Bahdoon khudbadda uu ka jeediyay madasha munaasabadan maanta waxa uu ku carabaabay in dadaal badan madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Ismaaciil Cumar Geelo uu galay horumarka tiknoolajiyadda iyo arinta isgaarsiinta waxaan ognahay isla markaana aan garanaynaa ayaa yiri oo awooddeedii maanta aan leenahay inaan ku tallaabsano jamhuuriyadda Djibouti arrimo badan iyadoo aan ognahay malkada xagga istaraatiijiyadeed ee dalkeenu ay ku taalo jamhuuriyadda Djibouti dadaal badan oo maaliyadeed ayaan haysanaa oo lagu horumarinayo xagga qalabaynta isgaarsiinta caalamiga taasi oo wasiirku hoosta ka xariiqay in guud ahaan kaabul Soomaaliyeed ee badda cas ka talaabayay iyo waxyaabo kale la qorsheeyay waxaana intaasii uu ku daray wasiir Cali Xasan Bahdoon wasiirka isgaarsiintu in dhismaha khadadkaasi kaabalka ee fiber optic la yiraahdo ee dalalka dariska Ethiopia, Somaliland iyo Yemen aanu la wadaagno aanu waliba qorsheynay ballaarinta kaabaladaasi oo Soomaaliya la gaarsiinayo sid Sudan iyo Yemen waxa kale oo intaasii uu raaciyay in aan aqoon u leenahay horumarka dhinaca tayada ee ballaarinta xagga isgaarsiinta isla markaasina midowga aqlaabiyadda isgaarsiinta ay noqonayaan kuwo lagu sii xoojinayo awoodaha wadamada Afrika ee xagga qalabaynta tiiga ku talaxtagay sidii loo gaari lahaa hadafka la qeexay ee shirki dunida ee arrimaha warfaafinta lagaga hadlay taasi oo ay qeexday hay'adda qaramada midoobay in ay dalal badan arrinkaasi gaadhaan waxaan ognahay uu yidhi mashruucani inuu shir madaxeedkii connecte l'Afrique lagu shaaciyay oo Kigali ka dhacay Rwanda 2007 taasi oo madaxweynayaasha wadamada Afrika sida jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelo aynaan sheegu uu ka qayb galay oo fikraddiisa uu ku darsaday hirgelinta mashruuca WiMax ee maanta aynu u dabaaldegayno isla markaasina hirgelinta iyo dhaqaajintiisii aad ka qayb qaadanaysaan mudane madaxweyne waxa kale oo uu hambalyeeyay xogayaha guud ee midowga aqlaabi midowga isgaarsiinta tiknoolajiyaga oo isaguna maanta ka qayb qaatay munaasabadaasi waxaana hadaladiisa wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiintu intaasii uu ku daray in dhaqtarada iyo dugsiyadu kuwa waxbarasho ay noqonayaan meelaha mudnaanta la siiyey iyo miyiga sidii loo gaarsiin lahaa aaladaasi sidii ay uga kaaftoomi lahaayeen xagga baahida caafimaad ee meel sheeda laga daweyn karayo ruuxiye buka ama 10 la garan waayo sheed qofka looga dhigi karayo qofka miyiga joogana isaga si dhaqso ah magaalada uu la xidhi karayo WiMax waa mashruuc sal ballaaran oo waxbarasho caafimaad iyo reer miyi intaba u gargaaraya kaalmadiisuna ay tahay mid ay ka soo go'day Djibouti Telecom iyo xukuumadda Djiboutiba oo uu horay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle
hadaba madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan ismaaciil cumar geele oo maanta gudoominayay munaasabadaasi ayaa waxa uu si cad u qeexay ahmiyadda gaarka ee uu leeyahay mashruucan xagga xidhiidhka internetka ee WiMAX ereyadii afka soomaaliga ee madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaa ka mid ahaa waxaan horta mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh eed ku caanbaxdeen inaad noo soo dhaweysaan ayaan hortaba mahad ka soo celinaya. Marka xiga waxa aan carta loo doortay baan macnaynayaayo halkani maxaa ilen waxa aan meesha wadnayna muxuu yahayba horta adduunku horey buu u socdaa, ninkii ka hadhayna wuxuu noqonayaa nin dhegara oo indhala. Horey buu u socdaayo shabakadda maxaa la yidhaahdaayey internetka la yidhaahdo ee loogu camal falayo isgaarsiinta kow, gaarsiinta cilmiga laba, wada yacni la socodka waxa dunida ka socda saddex, dadka dheer meel dheer jooga ee dhibaataysan sidee loo gaarsiin lahaa cilmiga, sidee loo gaarsiin lahaa caafimaadka, sidee loo gaarsiin lahaa aqoonta dhammaanteed. Waxa aan damacsannahay inaan horena waanu nidhi inaan waxa uu qeyrkeen qababa inaan qabno iyo inaan wax dheeranno intaba. Waxa aan meeshan WiMAX la leeyahay waxa ay ku jirtaa istaraatiijiyaddaas ama siyaasaddaas yeelaysa in la gaarsiiyo aqoonta la gaarsiiyo, waxayna aada u khusaysaa tacliinta ama waxbarashada iyo caafimaadka, laba wasaaradood oo u baahan in aan waxaan xoolo leenahay oo dhan aan ku dhammayno. Labadaas ayaa noogu badan maxaa yeelay bani aadamku waxa uu u baahan yahay hortaba caafimaad, oo qof aan caafimaad qabin waxna ma barto waxna ma qabsado horena uma mari karo. Waxa ku xigaayana waxa weeyaan cilmigii weyn, cilmigana haddii in yar uun loogu talagalo oo la yidhaahdo ninkii tartanka ka soo baxaya unbaa wax baranaya, ninkii xoolo haysta unbaa iskuul tagaya, ninkii ma garanaysaa ee dad leh unbaa gaadhaya cilmiga. Haddii la yidhaahdo mujtamacu meel dheer ma gaadhayo, maxaan haysannay shalay toole, maxaan maanta haynaa, maxaan dakhtar haynaa, maxaan infirmiye haynaa, maxaan macalimiin haynaa, maxaan jaamiciyiin haynaa, halkee joogan, halkee ka howlgalan, maxaan haynaa dad haween iyo ragba dad ma garanaysaa ay aqoontoodu sarrayso. Haddaan dee tiro galno waxaa soo bixi doonta in aan tallaabadeennu aynan ba'nayn, laakiin halkii aan doonayna weli aanay gaadhin. Waxyaalada dee lagu camal falayo adduunku ku camal falayo in aan annaguna adeegsanno waajibkeenna weyn, danteenna weyn, mustaqbalka dadkeenna weyn, in aan gaarsiinno halka aan meesha ugu durugsan ee waddankeenna. Hadhow toole waxba halkan laga tusi doonaa dakhtar ama jooga ubax ayaa wax uuna garanaynin isagu ama uu xirfadeeda lahayn ama loo tababarin cudurka qofka haya ee hor jooga isagoonan ubax ka soo qaadin, isaguna ka imanin, qofka bukana uuna ka soo qaadin, ayuu halkan carto ka daweynaya. Sidaa oo kale ayay tacliintuna ugu baahan tahay, yacni shabakadaas in lagu camal falo oo cilmiga lagu gaarsiin karo meesha ugu durugsan ee wadda jirin
ان تليفون جرين اي مغرن سا اي معلن جرين كل كل قاركود ان هلكني اما جيبوتي لغا باري كارو اما ارديغوبا وخي او باهن ياهي انو كهلي كارو اساغو مغالديسي يا ريركيسي ان كاسوبين هلكا وها دي داتكو مستقبلكو وها او وصو بحياي ودتك سوجد ودتك عافي ما تقوى ودتك وحبرانية ودتك هرو مركة دوني أنا وحي عن إتالكين أنا وضدون لغنو لبدا تعليم تا إيو إيو عافي ما تقوى إيو إسجار سينتا أما إسجار سينتا عصب إيه تكنولوجي ليلة هذا de la formation vers garcinta iyo is garcinta iyo magaranaysay wax barashada marka waxa aan ku guubaynayna in laga faa'iideysto wadankeenu dhamaantiisna maanta sidii uu xagga magaranaysay ee telefoonada uu ahaa iyo maanta dadka miyiga joogayna way soo hadli karaan xoolahooga way ku jiran karaan dadkooda way la hadli karaan wax ii soo dir way oran karaan neefka waan soo diray si fiican igu iibi uu oran karaa uuna heli karaa waxa uu baahnaa lama dhacayo looma sheekeyn karo waxna lagama qarin karo sidaas daraaddeed waxaan leenahay dadweynaheena aan u hambalyeynaynaa wixii noo hareena imika ayaan bal eegaynaa sidee dhakhtarradu hawshooda ay ugu fuliyaan min halkan ilaa obo in faa'iidada way maxsigana kolkaas ayaan arki doona mar labaad waxaan mahad weyn u soo jeedinayna walaalkeen xamduun duure tuure oo ah nin magaranaysa ay khabiira oo afrikaan ah oo dalka iyo kont maxaa la yiraahdaa qaaradeena wax weyn wax weyn u taray inagana nala dadaalay oo hawshan noo fududeeyay ee maanta aan halkani aan ku jaribayno ama aan kaga faa'iideysanayno horumarka adduunka ka socda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan ismaaciil cumar geelle ayuu ahaa ereyadii afka soomaaliga ambaadalkii afka soomaaliga ee uu ka soo jeediyeyna munaasibaddaasi uu maanta gudoomiyey ee magaalada xarun goboleedka carta lagu dhaqaajinayay mashruuca xidhiidhka internetka ee WiMAX haddaba annagoo galaynay imika qaybtii faallada daawadayaal waxaa dabcan habeenkan caawa marti nagu ahayn xagga studio oo qaybta faallada xidhiirkaasi internetka ee WiMAX-ka inooga faalloon doona maxamed daahir oo xaggan studio-ga ila jooga maxamed marka hore horta habeen wanaagsan maxamed maanta waa ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan ismaaciil cumar geelle uu gudoomiyey munaasibaddaasi sida rasmiga lagu dhaqaajinayay xidhiirkaasi xagga shabakada internetka gaar ahaan qaybta loo yaqaano WiMAX-ka haddaba WiMAX-ka muxuu yahay faa'iidadiisu samaxay tahay marka hore aada baan kugu mahadnaqayaa kow horta muxuu yahay horey waxaa u jiray telefoni rira waxau jiray telefoonkii gacanta ee baadiyaha la harumariyay ee miyiga kolka tanina waa internet rural waa internet miyiga kolka imika dalkeena internetku waxau ku kooban yahay oo kaliyaatay xarumaha dalkuna wadanka arkay waa dal dhulkii badnaa ee dad badani oo ummad inaga inaga mid ihi ay joogto ayaan internet lahayn xarumaha waxaad u jeedaa xafiisyada xarumaha waaweyn meega waxaan jeeda xarumaha gobollada caasimada caalisimee tajuura ubuh iyo carta inta kale xarun goboleedada maa inta kale iyo dikhil ma lahayn oo ma lahayn kolkaasaa daraaddeed wax dee dhan taalan bay ahayd kolkaa waxaa iminka loogu talagalay in dalka dhammaantii la gaarsiiyo internetka waa mashruucani haddaba uu yahay mid inagoo nagu kooban un maaha ee waa mid la xidhiidha shir madaxeedkii ka dhacay kigali ee afrikadu ay iskugu timiday madaxweyneheena xarunta dalka ruwanda iyo madaxweyneyaal kale ee lagaga wada hadlayay arrintani oo loogu magacdaray connectil afrika sidii loo xidhiin lahaa adduunka ula xidhiiri lahayd iyadana u xidhiiri lahayd afrika shir madaxeedkaasi oo sidaan sheegay
madax badan ay ka qayb qaadatay madaxweyne inuu ka mid yahay waxaa lagu go'aamiyay ahayd in horta arrinta lagu bilaabo oo ay ka faa'iidaystaan 10 wadan oo jamhuuriyadda Djibouti ay ka mid tahay mashruucan waxa wadajir sidii aan uga arkayna xafladaba wadajir loogu hirgeliyay Djibouti iyo ururka caalamiga ah ee warsgaarsiinta oo waa mid lagu sii xoojinayo awoodda dalalka Afrika ee xagga tiknoolojiyadda cusub ama farsamada casriga ah ee tiga loo yaqaan taas haddii aan adduunka aanad lahayn ama aanad la jaanqaadin adduunka waad ka hadhanta wax horumar ood samayn karta ma jiro waxaana ay taasi la xidhiidhaa ujeedooyinka shir madaxeedka dunida ee kun sannadeedka ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysay ay qabatay ee ahaa in adduweynaha laga horumariyo dal waliba horumariyo arrimaha ugu waaweyn ee warsgaarsiintu ay ka mid tahay horta taasi waa barnaamijku muxuu yahay barnaamijku ama warsgaarsiintani maxay faa'iido leedahay Ramadaan oo nolosha bini'aadamka waxa uu weyn caafimaadka iyo war iyo waxbarashada tan ka laalaadin ee soo raacdina waxa weeyaan warsgaarsiinta kama laalaado labada waayo haddayna warsgaarsiin jirin labadayna jiri maayaan horumar karin ma suuragalaya haani gumbe ka tolantaa baa leey haantu haddii waxa weeyaan warsgaarsiinta haddii warsgaarsiin jirin walaa caafimaad walaa waxbarasho tayale ama horumar kaleba ma jiri karaan warsgaarsiinta sideeba kulka saddexdaasi arrimood waa saddexda arrimood ee xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti sidii madaxweynuhuba oo arrabaabay ay u hurto maalka ee mashaariicda waaweyn lagu hirgeliyo waa saddexda nolosha ee bini'aadamka kolka warsgaarsiintaasi waxa weeyaan tu ay ka mid tahay warsgaarsiintan habka warsgaarsiineed ee iminka ee loogu talagalay in dadka miyiga ah horumarka lagu gaarsiiyo marka hore waxa jiray wax fudfudud inkastoo xarumo caafimaad ay jireen wax fudfudud uma lagu hirgeli karay oo qof dhibaato gaadhay ama cudur qaaxay uu ritay ama meel kale ay wax kaga yaaliin lama qaban karayn kolka ay waxaa loogu talagalay in ninkii dhakhtarka ah isagoo halka iska jooga oo xarunta jooga oo xaruntiisa jooga in uu halka uu ka helo sawirro iyo codad cad oo uu sidii qofkii dul joogo kale in uu arko oo uu arki karo dhibaatada qofkaasi uu qabo halkaasuu ka helaya waxa leh wuxuu baahan sawirkii oo cad sidii qofkii dul joogo kale weeyaan oo kale weeyaan warsgaarsi ee xagga waxbarashada waa saas oo kale oo xarumaha warsgaarsiineed ee dalkeena oo dhan waxay yeelanayaan internetka in ay waxbarashada qofkii oo miyiga jooga ama halka ha tuug ama ha ku noolaade ama tuulooyinka ku noolaade in uu la xidhiiri karo oo wax ka baran karo dunida ama xarumaheen dalkeena ama dunida inteeda kaleba dhinac kale mashruuc wuxuu leeyahay wejidad marka leh waxaan u jeedaa wuxuu leeyahay xaq soor weyaan xilliga hore dadka reer Djibouti ee xarumaha jooga unbaa warsgaarsiinta casriga ka faa'iideysanaya maxayna uga faa'iideysanayaan dad kale dalka u dhashay ama ku nool ee dibadaha jooga kolka waxa weeyaan xaq soor lagu gaarsiinayo warsgaarsiinta aad iyo aad baad umahadsantay maxamed daahir ayuu kaasina ahaa oo daawadayaal inala socodsiinaya qaybtii faallada maxamed daahir oo dabcan aan iskugu soo noqon doono haddana mar labaad isla warkan dhexdiisa oo iyadu markaas qaybtii la xidhiidhay xagga bishan horaantiidii waxaynu ognahay in madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil cumar geelle uu booqashooyin markaas uu ka qayb qaadanayo shirweynaha wadamada afrikaanka iyo faransiiska uu halkaas magaalada paris in shirkaas shirweynahaasi uu ka qayb qaatay isla markaana fursadaas ay ka faa'iideysatay qurba joogta reer Djibouti oo iyagu si weyn halkaas ugu marti geliyeen munaasibad caweys ballaadhana oo ay ku marti qaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle inuu kala qayb qaato ayaanu ku soo gebagabayn doonaa warkeenna mar labaad aan isku soo noqon doono maxamed daahir
wararka kale inagoo kusii soconayna isla magaalada xarun goboleedka ee carta iyo mashruucaasi xagga xiriirka internetka ee wimax ee maanta sida rasmiga halkaas carta looga dhaqaajiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele iyo xogeeyaha guud ee midowga caalamiga ee warisgaadhsiinta dr tuure iyo wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaadhsiinta cali xasan bahdoon iyo mas-uuliyiinta kale ayaa dhammaantood waxaa halkaas madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele uu ku arkay qaabka loo soo bandhigay dhulkii baadiyaha ahaa oo iyaga markaas iyagoo dadku ay ku sugan yihiin goob dhul miya ay si wanaagsan u adeegsan karayaan aaladda internetka gaar ahaan qaybtaasi wimaxka loo yaqaano. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay halkaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele oo farsamayaqaanka iyo howlwadeenada shirkadda dalka u qaabilsan warisgaadhsiinta ee jibuuti telecom iyo qeybaha iskaashadaan ee sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada qaranka oo mashruucan labadaasi wasaaradood ee caafimaadka iyo waxbarashaduba ay kaalin doora iyaguna markaas ku leeyihiin oo faa'iido weyn iyagu markay tahay ka faa'iidaysiga mashruucan hirgelinta barnaamijkan isticmaalka iyo adeegsiga aaladda internetka qeybtaasi loo yaqaano wimaxka. Waxaa dhammaan halkaas warbixino kala duwan mas-uuliyiintu ay ku siiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele uu halkaas shaashadda muuqaalka ee xagga internetka uu ku eegay marka hore qeybta iyaduu qaabilsan magaalada obok ee xarun goboleedka oo xarun caafimaad oo niman dhakhaatiir ay ku sugan yihiin halkaas si rasmiya loola xidhiirsiiyey kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele uu xidhiidh kale oo toosa oo muuqaalka shaashadda internetka qeybtaasi wimaxka oo magaalada dikhil gaar ahaan xarun waxbarasho si toosa halkaas ay markaas madaxweynaha jamhuuriyaddu uu arkay qaabka wanaagsan ee markaas loo wada xidhiiri karo ee xogta iyo macluumaadka la isku weydaarsan karo iyadoo la adeegsanayo dhinaca internetka qeybtaasi wimaxka. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyaddahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan ismaaciil cumar geele ayaa wareysii una siiyey maanta magaalada xarun goboleedka ee carta halkaas si rasmiya nooga waramay oo noogu faahfaahiyey qeybtaasi wimaxka iyo ahmiyadda gaarka wimaxku uu leeyahay jamhuuriyadda jabuuti. Mudane madaxweyne iminka waxaad eegaysay sitaankii reesogoinsaas oo loo daweeyey inankii oboko barna shucuurtaada naga waran maanta waxaan wimaxiga ku sheegaynay haddeertoole laba aan arkayna iminka waxaan arkaynay obok oo laba medesan ay ka wada hadlayaan qof uu laabta ka soo sawiray uu yidhi dawadaa baan ku sameeyey ninkii amelioration yuu la'ya sidan yeelaa buu yidhi kii halkana waan kula eegayo ninkaasi feerihiisu waa fiican yihiine dawada kuwad haddii aad afgaran weydana waxaad soo diri doontaa buu yidhi scanner baad yaanu ku samaynan. Xaggan kalena waxaan daawanay dakhil oo gabadh macalimada oo class de second dhigaysa ayaan iyadana daawanaynay oo kolkii dambena ubax baan ku noqonay oo brefegi ubaxiyobaan kolka waxa weeyaan dee success story baa la yidhaha satuen affaire de succès ya wimaxgu waxa weeyaan wax aad iyo aad u ah muhiim u ah developmentga waddanka u wanaagsan horumarka u wanaagsan communicationga u wanaagsan kolkaa dee raggii ka soo shaqeeyey iyo raggii wax ka geystay oo odaygan ugu horreeyo yaan mahad weyn u soo celinayna la furayey mudane madaxweyne waxaa la xusuustaa oo tidhi baa ahayd jibuuti telecom halkii maanta taagantay waan kalahan weynahay waa kaa maanta ma loodhan karaa ma dhowo waa tallaabo la qaaday 2007 annagoo joogna kigali ayaan arrinkan soo qaadnay waanan ballan ugu qaaday waan galaynaa buu yidhi waan wada galnay waa kaa maanta 6 sano dabadeed suurowdi maaha waa kaa waa mahadsantihi. Madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan ismaaciil cumar geele oo wareysigaasi maanta la siiyey maryam booha iyo aniga oo halkaas magaalada xarun goboleedka ee carta iyadoo markaas madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele uu faahfaahin naga siinayay ahmiyadda gaarka xidhiidhkaasi internetka ee wimax uu leeyahay jamhuuriyadda jabuuti. isla wararkaas inagoo kusii socona ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa xafiiskiisa waxaa ku qaabilay xogeeyaha guud ee
midowga caalamiga wariisgaarsiinta Dr. Xamdun Tuure iyo waftiga uu horkacayo waxaa kulankaasi ka qayb qaatay danjiraha jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Swiss ambassador Ziyad Ducaale waxaana laysla soo qaaday si xoojinta iska iyo wasiirka warfaafinta boosaha iyo wariisgaarsiinta Cali Xasan Bahdoon iyo xogeyaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaarahanba wasaaradda koowaad Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil waxaa dhammaan halkaas mas-uuliyiintu ay isla soo qaadeen gaar ahaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xogeyaha guud ee midowga caalamiga ee wariisgaarsiinta si xoojinta iskaashigaasi wanaagsan ee u dhexeeya jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururka amba midowga caalamiga ee xagga wariisgaarsiinta ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa uga mahadceliyay xogeyaha guud ee ururka amba midowga caalamiga ee wariisgaarsiinta ee sida wanaagsan ee kaalinta xoogga leh uga qaatay hirgelinta barnaamijkaasi WiMAX. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa laba biladood ku tolay xogeyaha guud ee WiMAX Dr. Tuure, labadaasi biladood oo iyagu kala biladaha loo yaqaano Etoile de Commandeur iyo Etoile du 27 juin ee jamhuuriyadda Jabuuti oo markaas u gudoonsiiyeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed xogeyaha guud ee midowga caalamiga ee xagga wariisgaarsiinta. Sidoo kale wasiirka warfaafinta boosaha iyo wariisgaarsiinta Cali Xasan Bahdoon ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogeyaha guud ee midowga caalamiga ee wariisgaarsiinta Dr. Tuure. Waxaa kulankaasi ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda warfaafinta boosaha iyo wariisgaarsiinta Dr. Maxamed Ibrahim iyo danjiraha jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Swiss ambassador Ziyad Ducaale. Waxaa dhammaan halkaas sidoo kale mar kale layskula soo qaaday iskaashiga wanaagsan ee sida fiican u socda ee u dhexeeya jamhuuriyadda Jabuuti iyo midowga caalamiga ee xagga wariisgaarsiinta. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintu ay tilmaameen wada shaqayntaasi wanaagsan sidii markaas loo sii xoojin lahaa markaas iyadu ay ka sii xoog badnaan lahayd intan maanta oo iyaduba in aad iyo aad u wanaagsan. Wararka kale haddaynu eegno iminka horaantan sidaan markii dhaweedba idiin sheegay daawadayaal, horaantii bishan December aynu ku jirno madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska kaga qayb qaatay shirweynaha Faransiiska iyo dalalka Afrikaanka, sidaasi awgeed qurbajoogta diasporada reer Jabuuti ee qaaradda Yurub ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda martiqaad ballaadhan way u fidiyeen munaasabad caweys oo markaas madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ka qayb qaatay. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkaasi si weyn uga mahad celiyay qurbajoogta reer Jabuuti. Hadaladiisina waxaa ka mid ahayd horumarka aad gaadheen qaarkiin waxa aan la ii sheegay in ma garanaysaa ay nin muqaawil ah oo reer Jabuuti ah oo qandaraasyada Paris ka qaata inuu jiro, isagana waan hambalyeynaya. Waxaa la ii sheegay in maalin dhaweyd tartan waddanka Belgika gebigiisa laga soo daayay oo telefisyonka lagaga sheekeynayay Jean waka ninkaasina kaalinta koowaad buu galay baa la yidhi, isagana waan hambalyeynay. Waxaa la ii sheegay inuu wiil reer Jabuuti yahay oo yacni sancada dahabka uu bartay, marka inuu haddeetoole designkaba uu sameeyo una yacni sanceeyo ayaa la ii sheegay, isagana hambalyaan leh. Xidigaha caynkaas ee noo soo baxayana dhaqaalahoogu waxa uu idinkana tilmaamidayn noqonayaa intiina kale in la karayo in lala jaanqaado adduunka dhammaantiis. Reer Jabuuti haddaan nahay in aan leenahay waddan dhisan, in aan leenahay waddan hore u socda, in aan leenahay waddan nabad isaguna ah, isaga iyo dadkiisu ay nabad yihiin, jaarkiisu uu nabad la yahay. Waxa aan jecelnahay in aan nabadda aan ku adkaano, annagana aad nagu hadlaysaan in aan xajinno
oo waddankeena horumarkiisa aan ka shaqeyno inta aad noo igmanaysaan ama aad ogolaasho aad noo ogoshiin inaan hoggaanka waddanka hayno. Waxa aan sidaasi aynu arkaynayba madaxweynaha jamhuuriyadda aana guddoomiyaha golaha xukuumadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaas kusoo qaatay hadalkii aan uga jeediyay munaasabadaasi sida wanaagsan eeqa in qurbajoogta reer Jabuuti ay markaas iyagu ay noqdeen qaar isa soo saaray oo ku guuleystay markaas taasuna ay tahay mid qalbigiisu waa qalbiga madaxweynaha jamhuuriyadda uu aad ugu farxay oo taasuna ay tahay mid magac iyo maamuus u ah jamhuuriyadda Jabuuti. Dadkaasi reer Jabuuti qurbajoogta kamid a qaar hadaba kamid a kuwaasi u carabaabay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa iyagana wareysi aanu la yeelanay. ani magacaygu waxa weeyaan Sayid Axmed Ibraahin, waxaanan ma aragtay ahay ciyaagii reer Duuda. Duudaan ku dhashay iskoolkaygii ugu horreeyay Damarjoog baan kasoo baxay. Markaa dhowr sano dabadeed markaan iskoolkii dhammaaday caadigii aan dhiganay maaragtay beebedii aan qaatay waxaan usoo baxay dibadda. Markaa Beljiga markaan imiday waxa weeyaan waxaan imidnay waddan maaragtay aanan garanayn oo maaragtay sidii Jabuuti de maaragtay nin atood inay soo saartay tahay. Markaa de waxay noqotay de maaragtay inaad shaqaysatood waxbaratiyood soo saartid. Halgamaan ku guursaday, ciyaal badan baan ku leahay, reer hore oo maaragtay 4 ciyaala iyo reer dambe oo maaragtay iminka 3. Markaa maasha Allah wakaas 2 ciyaalna waan hayaa. Alxamdulillah dee shaqaduna maaragtay shaqaduna waxa weeyaan dahabka. Wallaahi arintaasi waa arrin weyn. Horta waxa weeyaan anigu halgan jooga ayaa lala soo hadlo laga yiri madaxweynuhu ku salaamayaa. Dhowr qof maaragtay aniga iyo 2 qof oo kale ayuu ka hadlay. Dee arintaas horta waxa weeyaan waa arrin maaragtay aada horta ii cajabisay, gaar ahaan maaragtay dee aan filayno magacayga aan ka maqlay televisionka. Taana waxay caddaynaysaa maaragtay inuu madaxweynuhu in dadkiisa de shicibkiisa in maaragtay waddanka joogayay dibad joogayaba inuu dhammaan intaba ka warhayo in de cidna una iloobin ko waddanka joogayay ko dibad joogaba. Markaygi hore markaan Jabuuti aan horta iskoolkan ka dhiganayay in waxaan sameeyay in saabo in peinture vitrier applicateur de revêtement ensuite xilligii dhammaan waxaan dhigtay peu de constructeur en bâtiment. Marka oo de parking markii horeba waxaan ahaa maartay ku taa waxaan jeclaa wixii artistiga in sameeyo arka. Markaa dibadda aan imiday in waxaan de kulli halkii maartay ku ficnaa u maan raadiyay. Markaa waxaan ku bilaabay stylism aan sameeyay. Stylismigii maartay weeyra cajibin weeydii markaa maalin ma aragtay bandhig la sameeyay Porto Verde iyan maartay la kulmay meetiigan maartay farsamada dahabka. Halkii dahabku wuu cajabiyay sidii maan iskoolka ku galay. In dhammaan sanadahan dhigtay marka la eego waxaan dhigtay 9 sano. In kadib ma aragtay markaan farsamadii aan saani aan u barteen arkay inaan ma aragtay meel furan karayo. In waxaan ka bilaabay shaqada horta Dubai baan tagay oo ka furay meel dahaba oo la oran jiray Jabuuti Goldsmiths oo ku taala suuqa dahabka. Marka halkii in waxa ka dhacay mashaailkii 12-kii September buuqii dhibaatadii markaan dib aan soo noqday. Marka aan soo noqday halgamaan dib uga shaqeeyay oo maartay aqmeel dahabla in aan oo la yaqaanay ka shaqeeyay sina dabadeedna waxa furtay shirkadeedii oo ah maartay shirkadu oo ah sameysa dahabka. Marka gaar ahaan waxaan la shaqeeyaa wixii dahabliyaasha aanu in shaqadeedu ma ahayn ka iibi qof shakhsi oo maaragtay xabad fargal amba ila xamadee amba irqada ii samee ama fargal ii samee. Shaqadeedu ma aha shaqadeedu waxay tahay waa grossist. Waxaan dahabka u sameeyaa wixii dahabliyaala dahabluhu amba model amba disaan ila yimaadaan amba model bigeeraha modelka baan doonaynaa waanu sawiraa modelka markuu dahabluhu maaragtay ogolaado komandkii buu sameeyaa. Marka waxa weeyaan shaqadii baan bilaabaa. Marka in shaqaduna waxay tahay wax xabad iyo laba maahina waxa weeyaan in konton fargal 100 fargal in technique aan ku shaqeynayo la technique de la cire perdue. Donc technique waxa weeyaan waa technique dhowr fargal in wax mar qul hadda soo saaraysa 100 fargal 100 fargal. Wallaahi dadweynaha Jabuuti horta de waan salaamayaa oo maaragtay in
in salaan horta dhammaan yaan u qayb in u diray adiga reer Jabuuti gaar ahaan ma aragtay madaxweynahaygu ma aragtay Fremo aad in na xasuustay bariyahan dambana aragnay ma aragtay inuu in aad ma aragtay in diasporaga uu in warka hayo markii dhaweeyto waa kibarjiga nagu yimiday mar dambe waa ki Faransiiska yimiday anan arkayna ma aragtay hawsha uu ma aragtay wadana inay hawl weyn tahay anan ma aragtay garab joognaa oo maxaad diyaarannahay wixii aan ka qaban karno wadankayaga amba anu qaban karno wadankayagana hadan halgan joogniyo hadan Jabuuti joognaba aan diyaar aanu nahay kasina wuxuu ahaa sanacayaqaan ka dahabka ee kamida qurba joogta reer Jabuuti ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Gelle markii uu ku sugnaa magaalada Paris uu ku soo qaatay hadalkiisa fursada hadaba anagu ka faa'iideysanayna mar labaad iyo maxamed daahir maxamed de gobjoog baad wahayd in habeenka munaasabadii ballaarnayd ee dhacday ee qurba joogta reer Jabuuti ee Yurub ay ku soo dhaweeyeen si ballaaran madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Gelle in habeenka in shucuurti wadaninimo ay xoog leh haddii madaxweynaha tahay haddii tahay in qurba joogti in reer Jabuuti in aad iyo aad qiiro xoog leh ayaa dhacday balno soo koob ha soo koob in aad iyo aad bal ma santay horta isha macallina wixii hortiinaan keenay oo barnaamijku sidii loo daawaday toos buu ahaa toos aad iyo aad u ballaaran oo waxaan oran karaa aniga joogay iyo idinka tooska daawanayay si mid uu manu arkin idinka iga aragti wanaagsanaa waayo kameraayadii oo dhan baa aada idinla socodsiinayay kolkaa waxay ahayd arrin aada iyo aada u ballaaran ani haddii erey layga qori lahaa waxaan odhan lahaa halkaa waxa ku hadhay oo ku baaba'ay waayo waan u joogay London iyo Brukselba halkaa waxa ku hadhay hadalladii la odhanayay madaxweynaha iyo dowladdaba dibadda lagama jecla kolkaa halkaas ayuu ereyadaasi waxa la yidhi beenta ugu cimri yare halkaasay ku dhamaatay oo ka hadal intaa ugu soo koobi aad iyo aad ayaad u mahadsantahay mar kale ila maxamed daahir ayuu kaasina ahaa oo qaybta faallooyinka ee habeenkan caawa igala qayb qaadanayay warkiina waa naga intaas kulantideenna dambe waxay ku beegantay oo ah dabcan telefishinka caalamiga jamhuuriyadda Jabuuti RTD habeen dambe hadduu aan la hawada layidhaa xasan cilmi axmed buubu ayaa isna warka nagala qayb qaatay dhammaantiinba waxaan idin leenahay jimco wanaagsan habeen wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu